waxaa aad sare ugu kacay tirada dadka ku dhintay dib ujbaxyada ka dhanka ah dowladda Ciraaq ee 4 maalmood ee la soo dhaafay dalkaasi ka socday, kuwaasoo gaadhaya ugu yaraan 60 qof. Ilo dhinaca caafimaadka iyo ammaanka u dhuntay lola ayaa sidaasi sheegay. Tirada ayaa labilaabantay 24 saacadood ee la soo dhaafay xilli ay sare u kaceen isku dhacyada u dhexeeya dib ujbaxyaasha iyo booliska. Militariga ayaa sheegay shishyahanno aan la ogeyn waxay yihiin, ayaa waxay magaalada Baqdaad ku dileen 4 qof oo ay ka mid yihiin 2 askari oo booliisi. Ra-iisul wasaare Cadil Cabdul Mahdi ayaa goorsi hore sheegay in talabaadka saxda ah ee dib ujbaxyaasha la maqlay, balse waxa uu dalbaday in la istatiyo. Dib ujbaxyadan aan la sii qorshayn ayaa waxay bilowdeen maalinnimadkii Salaasada, xilli uu aad sare ugu kacay walwalka ka taagan shaqo la'aanta heerka sare ah ee haysata dhalinyarada, adeegyada bulshada ee aadka u liita, iyo musuqmaasuqa dalkaasi hadhaeyey. Arrintan ayaa waxay noqotay loolankii ugu weynaa ee soo wajahda dowladda jilicsan ee Mr. Mahdi, taasoo awoodda la wareegtay sanad kahor. Wariye ka tirsanaa wakaaladda wararka ee Reuters oo ku sugnaa Ciraaq ayaa sheegay in tiro dad ah oo ka qayb qaadanaya dib ujbaxyada ay rasaasi madaxa iyo caloosha kaga dhacday. Ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhintay dib ujbaxyadii shalay ka dhacay dalkaasi, sida laga socotay ilo wareedyo caafimaad iyo laamaha amniga. Dib ujbaxyada rabshadaha wata ayaa hadhaeyey magaalada Baqdaad, gaar ahaanna deegaanada ay u badan yihiin shiicadu. Waxaa sidoo kale dhimasho laga soo tabiyey magaalada Koonfurta ku taala Nasiriya. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq Cadil Cabdul Mahdi oo markii ugu horreysay ka hadlay telefishinka qaranka wuxuu sheegay in dadka dib ujbaxyada gudaha dalka ay xaq u leeyihiin inay codsadaan soo afjarida musuqmaasuqa, balse arrintaasi ay qaadanayso in muddo ah si isbeddel loogu tallaabsado. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq wuxuu ballan qaaday inuu isku dayi doono inuu meel mariyo sharci cusub oo dhigaya in dadweynaha reer Ciraaq ee saboolka ahi inay helaan dakhli laga maarmaan u ah noloshooda. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sidoo kale ka dhawaajiyey in bandowga lagu soo rogay dalka looga gol leeyahay in ammaanka la xoojiyo si gacanta loogu dhigo dadka kusoo dhex dhuumanay dib ujbaxyaasha ee carqaladaynta wada.